soo xamla waa in laga waayo in la ilaaliyo ilaa iyo intay maxaan ku hadana dhigayso culayskaas inaga warayo in naga taxadiro inaan ilaaliyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أكسب من تودون دعوة جوتم ومرك يوتيوب شن كنا مركز كرة سنة سمرت هذا تاي وحلا مقال كان لايك رأي شن كنا سبسكرايب رأي نقص صبيرة أما نقص صبيرة أما نقوم بده هذا أصحاب طالن كحنا كم ده هذا أدي أدب ما سنت مركز تودون دعوة جوتم تما سنت كم ده شن سبيرة تان كنا حتى ظهور جوت هذا بعض ما سنت هذا أصحاب تواصل كم تهنا سلو وهجاك مرك أنت لقي ما دو واحد شعر استي بنا كهلا عرقت ذا إذا واحد شر مقال يوتيوب كوتشرة ترى الله هل كان أتقارك كا سانو خلاه ويوتيوب مقال السوق جي رهانتي ونقدر هندي حوته يعني ولا شيء إيشين كوهين يعني بروح حق سوق الرد بيت كلاس السعوديين دونا مرك واحد شرته بنا الحا ولا شيء ننعصب أو أول حربة ها ديار سنة يعني ديارة مقعد نيروبي سدوا كلاه واحد الشيء جي يعني سدوا كل شيران إن مقالة شيران إن سكولا يرسلوا يصير فرحان يره وكو خلاص تكين sidoo kale waxa jira in uu jiro dil iyadana meesha iyadana dhaxal hayay oo iyadana uu jiray iyo sidoo kale in meero calosh ku jiray si warka ku haynay raanti waxaan jeclaystay balan ka hadlo muqaaladaas barbardhigina ku sameeyo bal hadaba intayna horta muqaalkan yaan raanti hadaba intaynaan raanti muqaaladan intaynaan muqaalka bilaabin bal waxaan jeclaysanahay inaad la soo aragtaan oo la soo dhigtaan oo la war doontaan oo la aragtaan bal muqaalka yar ee YouTube ku jiray ee bal janamadna soo geliyeen bal aad yar aragtaan aragtay ma filay arnaanti oo muqaal yar kooban waa wiil iyo gabadh kale iyadoo dhex isku jira arnaanta muqaal oo duubay meesha Nairobi ee arnaanta horta waxa la sheegay muqaalkan hore waxa ay mid isku laayeen inaan ahayn ee waxa muqaal duubay xalay ma hay habeen hore yaani snapchat kale soo dhigtay walaashay rasmi arnaanta in la wadaagteen waha een hadaba aan muqaalka halka kaga nimaadno waxa meesha jirtay inay jirto in la hadal hayo arnaanta inuu nabar u geystay farxaan yare horta xogtan caawid inay way ka duwan tahay xogii hore arnaanta waxa jira een rasmi raasi farxaan yare ee sanad warka ku helay inuu jiro inay Nairobi markuu halka ka tagay Nairobi tagay in isku dhac soo dhex kala dhex galay oo xaliyeen fanaanta reer Nairobi yaani waa dad guba raanti fanaanta waxay xalin kareen reer geeso oo ugu dambeyn reer ku burburay inay xaliyeen fanaanta reer Nairobi oo intay isku dhac amarka ka joogeen raanti uu isku dhac soo kala dhex galay aw dhacay in ay idla yara iyo saade simaniyo dadcankaas warkii soo galay dhex galeen oo warkooda ay dhameeyeen sidoo kale arriga waxa la wadaagay qof faamiligooda ak ka agdhow ma faamiligooda wax ama kamida xamin yaan rasmi asxaabteeda kamida faamiligooda kamida yar kale wadaagay raanti sidoo kale waxa jira waxyaabaha qaar raanti aan jeclay san inaan idin soo bandhigay balse laakiin in xogtaada hesha ay wanaagsan tahay waxyaabahan la yaabay waxa kamida inay jiraan oo laga soo wadaagay iyagana in raanti markuu farxay halka tigar safaras ay badan kooda noolayeen iyagoo raanti aan nolol guriga wadaagin oo ay yaani meel kooda noolayeen sida ay noloshooda u jijaabiyaan ma qofka saqafka kale background-kiisa uu u ogaado ama noloshiisa uu u ogaado ugu dambeyn rasmareys waxaan ku rahaynaa inaan lahayd oo aanan yaray hore u lahayd inuu jiray inaan yaray ay lahayd inuu jiro een sidoo kale waxa jirta inuu daxaji hore soo furay inaan yaray dhashay een farxaan yar hadba xugtiisa waxaan ku helay ama igu soo gaadhay markii tageen boorama hargeysintii madan boorama tageen ay tageen halka ugu dhashay weynoogin kubad iyo xubay ku ciyaareen adigu vlog ka soo duubeen inaan la wadaageen inay soo gaatay rasmi inuu jiro inuu farxaan yar leeyahay hal inan oo gabadh ruuxaas hore ay u soo dhashay raanta markii isguursanayna aan u sii sheegin een horta wax wanaagsan noloshaada markii qof la wadaagaysa background-kaaga saxda inaad qofka u sheegto uga sheekayso dadka waxa jira qaar dadka qariya maygo reer hore la hamay waxa xaas hore soo maray koornaya hore ma soo gursanin yaani gabadh baan hamay wiil aan hore gabadh hore in soo marin baan ahay arrimo aan ka sa jira iyadoo ay taas u jirto wax wanaagsan markasta background life kaaga si toosa uga run sheegto hadaba waxa dhacday in uu yidana sidoo kale jireen waxa dhacay yidana sidoo kale inay jirto in uu dhacay
إن المركب جاله هرجسيت شوين إسكوب دعان لبدوه حتى ناس سوور كجسوب قال موفق سويلو وداقي رانت ما تشعلي نادي صبر يجي تليفون كيس ما نتشعل دينا بناك كانوا رانت هذا نارك على حلي أو حلسي في النهار دينا قارج أخذنا عبد الرحمن وأرني كده ما يصير والله بدي أقف يعني تسكوب دعان تسوق رح كلي أي أرني كهالك اللي قدم بيه ثالث مرة كلي جسوب جدبو واحد شري سوق كله هنا وشرف راح يجري رسم رئيس إن نلو وداقي رسمي إن يعني أول أما المير عرش كسيتو الما هايرو تشري رانتي سجن وركو حجوسو قاعد عرض يعني وس بيم كرتو خوف مركو خوف كسلايان عيار هنقلك وقعتو واحد كسر عكرا الما هايرنا يلا آخر تانكي هرتو إلى هاي بيوك تعلها وعلم لكن أنا حارد ونكسر رانتي ها سدوم ركو يري تشرين أنا كياشري وس خوف كسلو وداعي واحد بيننا إلى هاي بيجسر ريم إذن وداعي جر رانتي بين تري مناسنا صحابتنا دسو وداعتو إن الما هايرنا رانتي ماشوا مريها أديان إن سدوا كلام واحد شرتا إن ay jirto gabadha ee rulantii la leey farxanjara wees kursinayaan ama wees kursinayaan ma ugu yaani waa arin run ahaanti jira weena soo wada bixi doonta gabadha soo garbeed talyaani joogta oo markii hore respirate asxaab hore ay waxaan jireen ayuu ha ayaa hayd kadibna farxanjara sidee isku barteen hadaba waxa wanaagsan dad badan jira dadkaas ku diran iyo waxyaaba saas rulanti ka sheekeynaya labada qof adiga kala tagaa nolosha qofku ilaahay dadku dhulka u xubalaariyo labada fahmuudeen kala galaan oo ku kala libdhaan rulanti ilaahay u balaariyo arrunta aanu isku diridnayga maaha yaani inaan yaani wax bunbunayga maaha inaan yaani wax soo kordhinayna maaha laakiin waxa wanaagsan markasta horta talada oo midan jecel saacad aan ka hadlo waxaan ku sheegay haddii gabadha tahay noloshaada saxda inaad ka run sheegto haddii wiil tahay noloshaada saxda inaad ka run sheegto runtii waxa isku dhacay intay lay kala keen dadka kala geeyay waxa weeyaan in qofka sabab qofka kala baa garoon leefkiisa aanu si dhab ah uga sheekeynin oo markii dambe isku fahmi waayeen si kastaba ha ahaato sidoo kale iyadan waxa aad u dhigtay nolosha digitalka ah yaani inta qofka aad Facebook iska barataan ama Messenger iska barataan ama Messenger iska barataan Facebook iyo Messenger waa isku mid moogtaa soomaa ama WhatsApp share kugu soo galad kadibna halkaas ku qabsataan ku heshiisan nolol guuriyeen nolowada wadaagtan ugu dambeyn haddana nolosha soo ku soo gabagoodo yaani baba iyo bayha fiq soo gabagood si kastaba ha ahaato muqaalka san jecel saxbu ku dambeeyay Ilmhii Yara Rasmi xalasho ku siday iyo sidoo kale nabarada loo geystay aad iyo aad yanin kala sheegayo rantina inay ku siday Rasmi maxaa ka jira si kastaba ha saaxiibey muqaalka san jecel san inuu wadaaga yara gaaban aad iyo aad ku sii dheereen ranti aan jecel san ka hadlo aad dad ma sidii markii soo doonayda calaamadda ma sidii kuma sidii ku birtaakina haddii aad hor u joogtaa aad ma hasan tahay haddii aad cusub tahay soo dhawow inta muqaalka muqaalku xigii ku kulmidna waxa idinkay tahay salaam aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.